بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سمى لدنا لتشوكتان بإله سبحانه وتعالى إذ كواما ييلو عدي لبن ربك الله كقاضو عدي دن لأله وفي إنت بهن الله ديقو إنت بكتا الله بكسيو إنت لمتا الله نحرستو والدين تين الله نحرستان نغل الله نوغدو نحرستو دالك دينتا دتك يا دولدن بدما الى سبحانه وتعالى هنوبد بهديو ام وحان تعليق يسار يا خطبه حسن الشيخ محمود مدحوينها دوله الصوماليا ان خطبه دا سوا دغيستي دور قودب كاد ليسي ان اسكو دخدركا قودبداس waxay hoos u dhigeysay qiimaha ان arintii muhiimka ahayd أرينتا مهم كاهي وحي أهيد مدح بناني ذا يقارن مدى الصومالية أو خطر كتيرتا أو تحت تهديد أما أن under threat وير يهنددات كده حجرتا أرينتا وحي أهيد مدح وينو يكريجت كهدلو أن مدكوبا كهدلو هذا الميزاما أو قرن أو كتلا قليكا كهدلو سيريس إني كتاي أرينتو meel weyn ay ku taalo u muujiyo en waxaan isleeyahay en arintaasi way ka hooseysay maqaamka ay mudan tahay en ma ahayn anshuur iyo lacag iyo en isku ayir sasho inay dhex gasho waa qodob qodobka labaad ee madaxweynuhu wuxuu ka gaabsaday inuu shacabka Soomaaliyeed u kiciyo oo dareenkooda la hadlo oo quluubtooda la hadlo oo meel ay joogaanba uu ballan qaado in uu difaacayo dalka inta uu joogana aan haba yaraatee arintaasi khalkhal galay waa qodobka saddexaad waxay idin farta ku fiiqo meesha uu kale Itoobiya hana aqoonsato hadii ay rabto inaan la hadalno kelmaddaasi waa kelmad muujinaysa marka kuwa daciifnimo marka labaadna waxay muujinaysaa adiga xasan sheekh maxamuud ee inaadan aaminsanayn Soomaaliya inay xor tahay ma Soomaaliya Itoobiya uga baahan aqoonsi Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan oo calan ku leh iyo fadhi golaha loo dhinyahay ee qaramada midoobay security council kaanu ku dhex jirnaa oo xubin kanahay 2-3-4 bilood kadib uma baahnin Itoobiya inay ictiraafto inay aqoonsato Itoobiya iyada waxay u baahan tahay inaan ictiraafno xuduudeeda rasmiga ah iyada nooga baahan iyada waxay u baahan tahay inaan raahno jigjiga iyo dir dhabe waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya iyo waa u deynay iyada u baahan inay naga maqasho midkood marka iyada waxay ku jirtaa limbo ma aha anaga anagu gorgortan kuma jirno intii lixdankii xorowday waa xor marka qodobkaas aad buu dhaawac u ahaa waxyeelana ugu yahay difaac qaranimada madaxweynaha waxaan ku waaninayaa inuu ka waantoobo kelmadda ahdayna aqoonsadaan iyo ahday madax banaanideeda maaha waa inay raali gelin ka bixiyaan laba qodob qodobka koowaad waa inay raali gelin ka bixiyaan hadalkii ahaa xoog ama xeelad bad baan ku qaadanaynaa oo anaga nagu wajahnaa oo waliba ahaa sayla xoog ama xeelad baan ku qaadanaynaa raali gelin waa inay ka bixiyaan maxaa yeelay waa active threat waa daar iyo handadaad dhab ah dagaal wey waxay kaloo u baahan inay ka bixiyaan raali gelin buuxda inay saxiixeen heshiis dhaawac ku aqranimadayada labadaa hadduu marka isku daro madaxweynuhu oo yiraahdo labadaa hadday raali gelin ka bixiyaan labo heshiisna la galaan oo na qanciyaan oo aanu dareenno inaysan col ahayn cadowna ahayn duulaanna ku ahayn annaga iyo qarannimada yada iyo ciidayada iyo dhulkayaga iyo dadka yaysan duulaan ku ahayn waxaa dhici karta inaan kala shaqeyno inay badda gaaraan to and from the sea saan maalin hore sheegay xeerka UNCLOS wuxuu qeexayaa in waddanka landlocked ka ahay xaq uu leeyahay ay tahay inuu gaaro badda xaqaasuna uu ku xiran yahay inuu qanciyo raali geliyo baryo helo ogolaanshaha dalka kaleoo madaxa bannaan oo ka shisheeya badda ka xiga aysan xoog ahayn khasab ahayn ilaa inay helaan maaha war kaala hadli maayo weligii
من النوع إيمان كرتيد أدونك أنت صارن تاني بضي إذا من مريس دو إحنا كلا قدرنا إنه حقبة أولى ذي نكتره حبان كلا قدرنا إنه يدا بيه لو خالي قال النبي لو يدر أبلوك هذا صوفر يسو مركاسا كلا هذا لنا إذا حقبة أولى ذا هاو بريو تمي سأولى ذا هن اعترافين ما هن أقوم صدين موجودة ماي نما أقوم صني المرة من أقوم صيغه وأنا اللي يقان النجا عندنا وجوه بهنا أقوم صي ليهن كيف أنا لا أقوم صدي دولة ما ذهب ناني عنا كهرنا واجرني إجدر أنا أكو قبص ذي مردحه مرك قدر كاسينا وخلدنا وحكلو خلد وحكلو مهم مدعوينو لكو عليو إنو شابو إتابيني فرفضان تغب البرطي أين تهي حلقي صوماليا أي وضفريسان لهايد أي إسو إيمان لهايد أي مدوبي لهايد كانت شان لهايد قولكا صومالي قلبيت ايه كان بغن حل قيدي إلا تشوغو إنا شكتوه قضب كاس مركا خطبة مدحوينها انتاس او ملاحظو ايا ايقان بوقتي عنشورهان ايا وحان عنشورتا إلا بحيوهي حدي ليراتاي وترابطان تا إلا يريوهي داتكا عنشورتا لغا قاديو إن لوغو خدميوهي وياركان خدمت إن لوغا بانيو إنا دريمان دل ay leeyihiin oo ay lacag tiisa la baxayaan oo wax kaga soo noqonayaan inay arkaan weey in la aamini karo madaxda weey Xasan Sheekh Maxamuud oo mushkiladu ma hayna ashuurta la rabin in la bixiyo cid loo dhiibaya la aaminsan yahay inay iyadu iska qaadanayso qaadka lacagtiisi jooji qaadashada gaarka ah ama qaadka naga jooji ama lacagta laga qaaday anshuur weey umada leh u daa dadka hantidooda haloo faraha looga qaado haloo daayo dhulkooda iyo in xarumaha qaranka oo umadu wada leedahay boobka laga daayo hadareemeen dad la aamini karo inay tihiin oo wax loo dhiibi karo idana dacwo kama qabta anshuur in anshuur tal bixiyaan qarannimada ay kamid tahay dalku muxuu ku shaqeynayaa dan anshuur la bixin qodobkaasna intaas aan ka warnayn dhalinyarada madaxweyne dhalinyaradu الشبابنا ماها تضحونا ماها دالكو دي تعليين قارنا واقحين بضاحي كودما دين كمانان مقفيال بهايستان قار ودامالاس عالم كودبي كوحرين واحد دارين يدق دقاقو إذن كم مقضوعه إناد اقريم إيسان ما أرقنو إن وحان بكهد لدونا قولو كوحرين سعودية أيان كهد لدونا وان كلمات مهمة كشيكي دونا كليب كان كان كوحيقا حوقيه بان ولي دمين marka dhalinyaradu ma aha culiya cadaawo mana aha mana istaahilaan handadaad iyo dhaar ma istaahilaan haday ka cabanayaan shaqalaan haday ka cabanayaan anshuur lagu qaaliyay gaar ahaan kuwa bajaajta oo markay mudaharaadeen baabuur la marsiiyay oo la lahay madaxweyne waa idin dhageystay lacagtan iska bixiyay waa idin dhageystay dibkiini waa dareemay ma garanaysaa madaxweynihiini wuu idin maqlay xogtiini waa soo gaartay وريا العقد بحيه لباس اسم قبطان مدحوين العقد هو كبدن تاه انا وحان جوغا كندا شن سنه قادنا ليسنك شن سنه شن تا سنه ليسنك وحان كبخينا 93 دولار 5 years البرت ان ويل مسكينه او كونتن سنتي 1 دولار و 2 دولار و 5 دولار كشقه سيبو 300 دولار او بخين كرا حلكي سنه شن مركز لغو دفتا واكون يشن بقل انا او بقل بان بحنا ساو كون يشن بقل شن ايه طبان جير انو كقالي سنادو كندا او ان اسكو بقالي اهين او بقل كا دولار حال كان يالا ايه بقل كا مقدشي يالا او سن اسكو قيمة اينا دوكتا هاي عدالت ماها عدالت ماها ويكو بضان تاهاي كا ياري من كي شقيسان ايه وان لديهر جليا دولد وان لديهر جليسا ماها ان لحنج بيو او دريامو انو سندل لحين او دان ان لغال لحين قدب كاسن انتا سنكا ورنها قدب كي قدن به سومالي سيفل افياشن ايجنسي وحي سو سارتي لبا ورقضو ورقضاها سيگا وحالوغو عدهي ان دقنين ايو ايو لسيي اوغيسيز لبا دياردود او حد قدب ايو احترام دروكو سميه مدح بناليو سوماليا او ماشي سوماليا ايكو قوري لهايين كتر تري oo waxyaabo kale ku qoray. Waa soo dhaweynaynaa waa gobnimo
ورجنمو ونولل ودد موشينيا دد نمضه مرور هدي سال ولد ميرها لبدا سال صدى في هدي سال ولد ميرها اتوبي مهوي ستين سيسن اول بوهوي سنتين ان يدل صوماليا سو هنددو امارات كنا inu culiye ay ogaada inta way idin sheegayna way idin ku xilinay Ethiopia imaraadku wuxuu gelinaya hadda 3 bilyan oo dollar oo majority-geeda hub lagu soo gadayo waxa loo diyaarinaya laba arrimood inay sameeyso koow inay qabsato badda oo dagaal ku gasho oo la dirto cid Allaah cid isku dayday inay u diido oo Turkiga ka mid yahay labo wari shabeelle iyo wari jumba in la xiro oo biyaha Soomaaliya laga xannibo isla markaasna beero waaweyn laga siiyo imaraadka meesha biyaha lagu leexinayo oo dhaamanka laga dhisanayo halkaasna ay beerahaas maal gashadaan oo lacagta ku maal gashadaan in marka in ila halkaan ay soo gaaraan oo imaraad oo ku dhaartay Soomaaliya dib u celinayaan ku dhaartay oo dhaar ku maray in ay soo galaan oo qeygada cagaha soo galiyaan markii horena gardaray ahayd ilduuf siyaasadeed bay ahayd haddana go'aan rasmi ah laga gaaro nimankaasi waxaan shar ahayn ma wadaan lamana joogaan dawladdu markaa ka soo saarto sharciyo rasmi ah iyo magaraysaa go'aamo rasmi ah oo imaraadka lagaga saaray dekedaha Soomaaliyeed oo ay xoog ku qabsatay iyo kuwa hadda ay gadanayso oo boobis xataa tii shacabka ahaydo ay iibsadeen koox Soomaaliya wejiga iyo afka Soomaalika ah laakiin aan garanayn qarannimada iyo madax banaanida iyo xornimada Soomaalinimo aan garanayn ay iibsadeen siyaasi chasta lacag xagee maxaan cunaa siyaasadana muufaysi u yaqaan Soomaalidan waxaan kula talinayaa hantida la idinka boobo oo dadka siyaasiyiinta ay boobaan ganacsiyay gashadaane ganacsiyadaasi xaaraan inay yihiin oo sidii burcad badeedda lacagteedii looga carari jiray baabuurtooda iyo guryahoodana aan loogu dhowaan jirin in looga cararo oo aan wax lagu darsan ayaa sharci ah markaasay ogaanayaan dadka Soomaaliyeed inaysan raalli ka ahayn hantidooda inay boobaan waxaan ku khatimayaa hadalkii aan ka iri Itoobiyaanka dalka in laga soo saaro waxa igaga soo noqday falcelin aad u wanaagsan oo tiro badan waxaan rabaa inaan ku celiyo war dalkaasi xoroobi maayo haddii aan laga ilaalin ajaanibtan dareereyso iska socota shacabku ha qaato hawsha ha qaatayso oo shaqada ha qabsado dalka adaa leh adoo indhahaaga soo kala hayayaan dalkaaga la qaadan oo aan mar kale maxmiyad iyo gumaysi lagu gelin in lagu qabsado waad ka hortagi kartaa laakiin haddii lagu qabsado iskama saari karto aad bay u adag tahay intaan la idin qabsan ka hortaga intaasaan oranayaa wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.